marka gaari u raala ma gaari waxa leey suuga oo gabadhida yar gaagaaban oo seese ama dadku sidoo yaqaanina gabadhida gaagaabnaa madobe seesega loo yaqaan halkii Soomaaliya markii joog jireen ba waa Ethiopia ka bixiin waxa bixiyay ruushka oo de Soomaaliya uu siinay garan weyn siiyo ruushku wuxuu ku dambeeyay Ethiopia marka gaarigaas soo suugsaaray yahay iyo gaari tafiye mid kale oran jiray halkeen buu joog jiray oo si sawga u yar gaarigana si sawga u yareeg ayay noo soo diray halkii baa noogu yimaadeen anaguna waxaan nimi gooseygi ayaga waan ka soo baxnay halkii baa nagu soo qaaday een halkii markaan soo xeeradoodii baa na keenay sheekada kale nagu cajiib kal badnayd waxay ahayd cunto Ethiopian maana noqon daafi baan maqli jiray Ethiopian ku cunaa dabeetana daafid iyo midmado bay noo keenaan dee soomaaliduna waa taqaanaa dhaqankeedu waa cad iyo hilib iyo bariis iyo baasta iyo caana iyo garow iyo raashiga aanu naqaanay arab khida iyo raashiga aanu naqaanay intii midna maydan helin intii midna maana hel way sheekada lagu cajaabsay waxay ahayd markay loo keeneen daafidi daafidi markay noo keeneen baa cidaan la cid naga cunta een sheekada kale ugu cajaabsay waxay ahayd nimankii Ethiopianka biyo nooma keenin way dabeetana markaan is wareysanay wax Ethiopian oo kalmad Ethiopian soo rugta soo rugta waanu ka way waanu ka way xeradiina waanu ku dhex jirnaa intaanu ka baxnaa ma ogolaanaya inaan baxdaan oo inaan baxnaa ma ogolaanaya oo ciidan qoriya sito oo soo galay baa unaa deynaa saxnaa iyo inaan qaladnahay wali ma kala cad ma kala cad ayn arinta kale xisaa leh waxa weeye jabhadihii lagu odhan jiray Soomaali galbeedka oo horyaal iyo duufaan iyo balaayo midan la yiraahdo ayaa jiida ku jira oo arbusha marka inaan kuwii ka nahay markaas niman ahowdkana waxaa ka hela Ethiopiaka laban xariifiina oo qoladan inu jaarka nahay dee jiidaas marka jiidaas sare marka subxii la arbushaabay subxii u yimaadaan markaas ay idhaahdaan in annaga nimankii ka daba tagayna surgogobidii surgogobi bay u yaqaanin oo jabhadani surgogobi bay u yaqaan xabashada surgogobida annaga ka daba tagayna annaga idinka soo warrabayna annaga qaadayna dabeetan raashidiya wax iyo amuur bay sii siiya haddana habay ka daba waa arbushaan Ethiopiaka oo Ethiopiaka nafti baa isugu timid midda kale Ethiopiaka waxay dhex yimaadeen Soomaali ay la culoobeen 77-ka ay culoobeen colaad uu raadkeedii sii qoyan yahay marka dadkan isdhex galay is aaminay wax isu diranay wax ku dhageysanaya maaha qoryo way naga xareeyeen dabeetana waxay nagu yidhaahdeen maxaa u socota biyi horta ka war biyi kaga bixin oo biyi ka biyi kaga bixine biyi kaga bixin ha biyi kaga bixine in waxay yidhaahdeen biyi bay noo keenay dabeetana nin baa yidhi wariyahay bergii 77-kii la dagaalamay ayaan tagay waddanka Ethiopia la raafay askartii la raafay adigu iyo si kale baa u tagay abuu askartii meesha la keyay buu ahaa dabeetana oromadii nimankii orome dhulka degan ayaanu dhex deganay biya biishaan bay odhan jireen biishaan fidi markii biyaa doonaya afku waa cajaayib horta kelmaddii baa nimankii kula hadalay biishaan fididi biyii bay sidii noogu keeneen horta kelmaddaasi biyii noogu keeneen ninkaasi noo gartay ninkaasi oo bergaa galbeed tagay oo qoladii aboodaha la kulmay biyii horta halkii baan ku cabnay laakiin mushkuladda kale dabadeed waxay noqotay cuntadii baa noqotay caqabad naga hortimi marka arkayna cuntadii aanu ka soo taaganahay ayay furinay sidii muufadii oo kale u dubeen oo buurburan oo cadcad oo galley ka samaysan oo buurburan ayay noo keenay iyo shaabigaysa markaasaa ka taranta waxay noo keeneen wax dry food la yiraahdo ciidamada loo qaado oo macnihi hilib yar iyo amuur isku jirjirta tiina waa ka shakilo waa ka waswisnay
adigu markii dambe hadal noo keenay dhaabo cad cad oo deesagu eeg daqiiqdii oo deeqalalan oo aanad markaa de waxaad kaga shakido aan lahayn adigu shaahay gibigeeska ay roodideeyay buurbuur inta saka garatay ayaa ka garanteed baan iska iimaansan in adigu nimankii way na wareysteen waxaanu in ka baano taliya maxaa soo talowdeen baa yiraahdeen waxaanu u ruu salaam laydaa halka jooga ama xusbullah u taqaani ayaan u soo talown dabeytana arinta kale ajaayibkii waxa weeyaan nimanka Itoobiyaanka cid dadkan ahoo macni ayaga laftoodu heshadaan oo istahan u raacaan oo hadiba inkeeda leeyahay oo horgalo u noqdo oo ayay u baahiyeen oo aaminaan oo aaminaan dabeytana niman dhalinyaro aan waan wadanay ninkaasoo askari ayaa ninka yidhi biishaantan garanayaa mooyaan niman wada dhalinyaro oo aad u dhalinyaro ah ayaan nahay oo 18 jir iyo wada da'daas 20 jir 18 jir adigu ala 3 4 nin baa noogu weyn dabeytana arinta cajaayibki waxay leedahay hadda halka ba joogtaan oo ciidanka Itoobiyaanka ba noqotaan oo anaga ba neela joogtaan maxay idin helay dabeytana adigu mudan isku celcelinay anagu waxaan ku niri idinka imka warkii haya gaashamay inay joogaan oo bees ku gaashamay markaa daroor wax bay soo eesalamta ku leedahay ma jirto eesalamta ninka aanu ku aragnay goosegi ayaa cilmiinahay ayaa cilmiinahay dabeytana beesku waxa leeliyay waa gaashamo marka taariikhdu yada isfurfurtaa marka waxa weeyaan beesasku baa la sameeyay sida xarshil oo kale ama duriyo maxamed cali u talaabay oo kale sida xarshil oo kale oo nimankii saraakiisha ahaa nin walba halkiisii lagu beeskareeyay sababtoo waxa saamaxaysay isagu dadkiina uu dhex gelayay dadkiina way maqlayeen deegaankoodina in hebel baan lahaabuu lahaa si ciidan looga helo markaa in sida xarshin oo kale hadalkii kugu noqday salaan qeyrti oo kale sida rabas oo kale sida gaashaam oo kale marka waxay meelihii ugu horreeyay beeska ahaa oo quraad ururkii islaam degay weli uu soo gunta deganaanba uma soo dhaadhicin tuulooyinkii warkaa ka hooseeyey laano markaa waxa weeyaan laba sheeba way jireen labada shee ay jireen waxa weeyaan mar jabhadii iyo waxba dhulka iska joogay kana awood badan Soomaali galbeed hay wadeed kana awood badan ha ama markaas isaaq la dhex tagay ha ahaada ama reerihiina jaarka ahayd aan walaalaanahay naga sareeyaba ha ahaadaan in dawladda ciidamadeed markaa waxa weeyaan raadka kale jireen wuxuu aha dawladda Itoobiya bacdama ay 77kii jiidan reserveer la ilaah ka wada baxday dawladda Soomaaliya kama imarnay oo bilayskeeda joogo ciidamadeeda joogo sahanada ay u diranaysay dadkina waa isku mid ha dadkina waa isku mid oo dadkooda duruf kale iyo meesha taalo yaa in duruf kale meesha taalo yaa qodobka saddexaad ciidamada Itoobiyaanka soo noqday markay xirooyinkoodii degeen ciidamadii military ahaa xadka lagi marka sahamadoodii iyo sida wax uga ogaalayeen wixii oo dhan way socdaa marka waxa soo dhan marka la isku eego waxay u baahnaayeen cid u sah ay u noqoto horgale ama sahan u noqoto ama dadka u wareysata ama dadka kamid oo ka tirsan indhihii sahanka nimankaas raadinaya ha ayay raadinaya waana niman ciidana oo kala go'aas inkastoo markaas tuulada la soo tagay oo la isku soo dhaawanayay haddana waxa weeyaan demeyo kale markay imaato wax laga yaabaa October oo kale aanu marayno inaanay waqti saalay isu sii aamino aanay ahayn haddii aan markaa November ba la gelin adigu waqtiyada ayaa intii oo jidka isla jira isla noqotay markaa waxay yidhaahdeen halkan ba haddaa iska joogtaan oo ciidamadan in Itoobiyaanka ba nala ahaataan de maxaa dhacaya dabeytana adigu hadalka wuxuu noqday inaad ujeedadu arrintan u soo talownay ama ujeedada iyadu ahayd ma ahayn Itoobiya ama ciidamada Itoobiya ma ahayn in sidaa darteed gaashaama noogu gudbiya ama cid noo dira ama halkaan u soconay noo gudbiya adigu arrintaasi dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay arrintaasi dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay tirba intay ahayd garan maayo marka adigu warkii gaashaamay siiyeen
كاشامو مركا بيسكو ها ونمسرا كيلو وركاس لمن تشوغين وسيركا رماها قداها محمد كاين كمدي هاي وعلي حيان كمدي هاي ونيني بقرة لينا كمدي هاي مركا سراكيل باتكتين كيلو باتشوكتين ها تشوكتين وابابوليسي اسلا مركا وحلا بابولي لبعيدا ومن اللودري بابولي إن منا إذا أوركي شرير الله ترى مدير تبيه ويه. أدعو anyway أدعو سكستبها عتة. نمكى مركان متوس كشري. أدعو متى نوي مكان بقى ياس كرو. لكن نمكى وحنلو تشوجني متو. أي حرد سيتشو. أي حرد سيتشو. حتى أنا بيل كارينين. مكى قياس تايدي. أنا أود دوي. أما أود دوي أما إداف صنعتا. أدعو متى نوي تشوجني هالكي. أنا حين حضيدي الردة حضيدي الردة طرر إسكتشوغلي. إن مركزات بترى قاري تفي أمريكا نلاقي صوت راي. كاشام. مركز كاشام نلاقي صوت راي وأنا حسوس توه حلو السعودي علي سليمان بتي. قاري قال نلاقي صوت راي أبو أنكي أيه للسعودي. إن أدوك سياسة كاشام نلاقوكي. een gaashaama markii la geeyay waxa nagu rideen xaradii Ethiopian kamki Ethiopian oo magaalada bari ka xiga magaalada gaashaam ay nagu dhex rogey halkii bay tabeetana markii nagu rogeen dhimankii saraakiisha ururka islaama nagu wareejiyeen macquriyahayagi oo iyaguna meel ka sokeysa xaradii islaamta ay markaa tahay taas waxay sababtay inaannu markaa hawshi shaqeeyayshi jooga ka qayb qaadano markaa ragayga meesha wada tagay runtii ma aan ku wada hadlin barbaan kaga hadlin ragii kale wuu ka yimaadi way nagay soo noqday een sabab kasta noqoto ama durufiya leh noqoto ama xaaladda la kudmay ama taymood ayan bayay noqon adigu rag waa naga soo noqday adigu laakiin rag baan meesha ku hadna taas waxay keentay inaan markaa jeeljibintii aniga rag aanu kamid nahay aanu ka qayb qaadano waayo saanu ka qayb qaadanay waxay ahayd ciidankaasi wuu naga horeeyo guduhu galay laakiin soo talawgii markay soo talaabeen anagii ciidankii markaa gaashaan lagu ururiyay ciidan kalena waa la gudbiyo ciidankii kale soo horeeyay meesha la ururiyayna waa la gudbiyay wataa dhagax buur baa lagu gudbiyay iyaga waxa loo diray baabuli oo koorsadii ugu horeysay baabuli ciidanka ururka islaam oo markii hore garab casay ahaa markii dambe baabuli loo raray ayaa loo gudbiyay taasi markaa waxay keentay in aanu intaydii meesha joognay soo talawgii ciidamadii xadka xiray aanu arbushno sida magaalada lagu dhahdo xaj saal xoo kale aanu subaxii ciidan degay ku abriisanoon لا وده حبطة سكسر وعلى نوك على قرابة إن سنة سيد بعد عيدا كسوة طلابين كاشا من نوجي مادين كسوة دوين كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كاجا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقى جا صاد رمال والبا كم عمله أكون كاجا يكار كاجا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد